Munaasabadana ayaa ahayd mid lagu taageerayay Musharax Madaxweyne Saciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland balse xilligan u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taasoo ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 toddobaad xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxa ka soo qayb galay waxgarad odayaal dhaqameedyo siyaasiyiin dawladda xilal kala duwan ka soo qabtay dhalinyaro haween iyo bulshada qaybahooda kala duwan kuwaasi oo si weyn u taageersanaa Saciid Deni xilkan isu soo taagay ugu horeen waxa madasha ka hadlay qaar kamid ah waxgaradkii odayaal dhaqameedyadii iyo siyaasiyiintii ku sugnaa madasha iyaga oo si isku wada mid ah carabku ugu adkeeyay in Saciid Deni uu u qalmo inuu xilkan qabto uuna yahay shakhsiga mudan waqtigan. Saciid Deni waa musharax la soo tijaabiyay waana musharax maanta badbaadin kara qaranka Soomaaliyeed. Saciid Deni 3 qodob ayaa asaan u ah amni, amaano iyo adeeg. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne amniga wax ka qabta. Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay madaxweyne aamina oo la aamini karo. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne profile galaya oo dadka Soomaaliyeed siiya adeeg dawladeed. Soomaaliya maanta waxay u qabtaa madaxweyne doorasho ka qabta, madaxweyne la dagaala qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed dibaato ku ah gudaha iyo dibadda. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne xoojiya dimuqraadiyadda, madaxweyne dhameystira dastuurka dalka. Qof kaliya isleenay maanta intaas oo problema Soomaaliya maanta wax ka bixin kara waxaan isleenahay inuu yahay Saciid Deni. Taariikhdu hoggaankii waxtara waa tixgelisaaye shay aan tirmayn weeye iyo tiim baraan go'ine adigoon u toos-toosinayn tuurna uga yeelin tillaabooyinku qaaday baa lagu tilmaamaa. Tiidani sameeyena wataa buugga ugu taale tareenkii dulmiga waa ninkii taakada u dhigay taageero waa mudan yahay taaj in loo xiree tartankiina wuu taagan yahay taa hal loo ogaado sahalow tiraab gabay hadaa tilxiga weydiisay turaaba ilaahay gaga dhigay tagayadiisii tu yar baliga maqal caawa waa hal igu toqon abwaanintu waa tiir dhexaad qaran ku tigtaaye xamarna waa tub lagu soo hirto xamarna waa tub lagu soo hirtiyo taliski weynaaye shanta calanka tirinaysa way wada tabaysaaye nabad lagu tanaadaa ilaah looga tugsaday. Mudane Saciid Deni waan la rajeynaynaa insha Allah in uu isbedel keeni doono dadka reer Muqdisho ama Soomaali in ay maanta isbedel u baahan yihiin waana wax aad u wanaagsan waxaana la idinka rabaa Soomaali meel walba ay joogto dawladnimada wax ka wanaagsan ma lahan siiba Soomaaliya inkastoo burburkii iyo dhibaatadii annaga dadkii la koobsanay aan ka midnahay haddana taariikhaha markii aan dhageysano nidaamka dawladnimo ama wadamanka dawladda ka jira markaa aragno waan u baahannahay wadankeena inuu sidaas noqdo wixii dhibaato hore u soo marnay ama lagu kala qumnayna dan nuugu ma jirto waxaan mar koobaad iyo mar labaad taageero aan u muujinaynaa musharax madaxweyne Saciid Deni. Waxaan markii hore u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan kuwa maanta xaadirka ku ah hoolkan iyo inta maqanbo waxaan leeyahay waa ku maasantihiin taageerada aad u sameeyeen madaxweynaheena musharaxeena Saciid Deni. Inta kadib musharax Saciid Deni shacabka taageeradooda way muujiyeen waxaan ka rabnaa 275 xildhibaan iyo ogolaa shacabka ah iyo 54 sanatarada ah oo dawlad goboleedyada matalayo oo aqalka sare ah inay codkooda siiyaan madaxweyne musharax Saciid Deni. Soomaaliyeed walaalayaal Soomaaliyu dadku way xanuunsadaan oo way jiradaan oo dhakhtar bay u baahan yihiin laakiin Soomaalinimadii baa xanuunsatay. Soomaalinimadii waxay u baahan tahay tabiib, waxay u baahan tahay al-adbiyaa, waxay u baahan tahay dhakhaatiirta Soomaalida daweyn kartaana waa kuwe waa waayo arag soo shaqeeyay waayo arag la tijaabiyay sida Saciid Deni oo ah waayo arag la soo tijaabiyay نقلنا دون عذرة بدن إمات الصومالية سر جدية إنه كدوين دونه نقلنا دونه دبيب شافية إنه نقلنا دونه. musharaxiin tuu taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay Muqdisho ka bilaabeen olole ay ku doonayaan inay ku soo bandhigaan waxqabadkooda waxaana hadda la qorsheeyay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qabto 15 bishan May ee aan ku guda jirno maalintaas oo la soo saari doono madaxweynaha 4 sano hogaamin doona bulshada Soomaaliyeed صفية عثمان عبد الله شبل تيفي مقدشو. شركة هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas. Xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha